maaliyad ee dalka Kenya ayaa meel ku sheegay weyday in ka badan 23 milyan oo dollar oo dalkaasi ka helay midowga Afrika si loogu maalgeliyo ciidamadiisa qaybta ka la dagaalanka Al-Shabaab. Sida ay daabacday warbaahinta Kenya, xogayaha maaliyadda Kenya ayaa dhawaan ku guuldareystay inuu sharaxaad ka bixiyo lacag malaayiin dollar oo ka maqan dhaqaalaha midowga Afrika uu ugu talagalay ciidamada la dagaalamaya Al-Shabaab ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Warbixin ka soo baxday hanti dhowraha guud ee Kenya oo ku saabsanayd miisaaniyad sanadeedkii 2018-2019 ayaa lagu sheegay in lacagtaasi aysan gaadhin ciidanka Kenya ugu jira AMISOM oo tiro ahaan lagu sheegay 3600 oo askari. Warbaahinta oo soo xigatay warqad 26-kii bishii Julaay sanadkii 2018, wasiirka maaliyadda Kenya oo qoray xogeeyaha Gaashaandhigga ayaa waxay muujinaysay in Kenya ay midowga Afrika ka sugaysay lacag dhan 87 milyan oo dollar, in muddaha iyadoo dib u eegis lagu sameeyay arrintaasi. Guddiga baarlamaanka ee arrimaha maaliyadda ayaa xogeeyaha maaliyadda Kenya su'aalo dhowr ka weydiiyey arrinta ku saabsan inuu meel ku sheega lacagaha maqan, gaar ahaan farqiga u dhexeeya warbixinta hanti dhowraha iyo diiwaankii hore uu soo gudbiyey wasiirka hore ee maaliyadda ee ku aadan kharashaadka ku baxay ciidamada Kenya ka jooga Soomaaliya. Hawlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ayaa dejistay qorshe ah in bisha Diseembar 2022 ciidamada Soomaaliya lagu wareejiyo amniga dalka. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madax bannaan Star. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.